marxalada adag ee shacbiga somalila xilligan la daaladhacayaan abaarta iyo sidoo kale sixir bararka n xisbiga u cid garabkayga midig xiligan waxa taagan xogeyi golaha dhexee isla xisbigaasi bal dareenahaan sida iyaga ula muuqato ayaan wax ka weydiinaa bismi illahi ramaan raxiim horta wax walow wanaag oo dalkan ka dhaca waxaa weeyaan waxaa mas-uuliyaddeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda qaadaya waxa weyan xukuumadan maanta jirta dhibaato wal oo dalkan ka dhacda oo saameysa shicibka iyo danyarta iyo adeega bulshada oo dhan dhibaato wal oo khuseysanaa waxaa dusheeda ku qaadanaya waxa weyaan waa xukuumaddan maanta dalka jirtaa haddii ay tahay inay xakamayso secir bararkan maanta dalka jira wasaaraday leedahay dee bangi bay leedahay wasaarad maaliyadeed bay leedahay waxay ahayd inay u qoondayso joogtayso xakamayso sarifka maanta dalku marayo waqti baa jirtay lagu hayay shan iyo lixdan dee rag baa ku hayay raggii ku hayayna waxaweyan xukuumaday ka tirsanaayeen dalkiiiyo dadkay u naxayeen waxa weyaan markaa waxaa loo baahan yahay inay dowladdu istraatiijiyad cad kasoo saarto in sarifku maanta haddii la doono ha lagu dhimanayo in ay joogtayso oo ay xakamayso hadii la doono cid ha lagu xiayo cid ha lagula dagaalgelay w inay xakamayso sicirbararkan maanta dalka ka jira ee saameeyey danyartii ee amadhadii saamey eeudradiisaameye ee miihadiisaamey inaakamayso waaa aqlemaanta oo ay u baa abn oo isagana laga xakameeyay ood arkaysa in, a, in, a, in a, laga xakameeyey indollarkii laga xakameeyay oo dollarkii meel kale ukacay waxa weeyaan in banka loo ogolaado shaqadiisii in loo ogolaado oo loo ogolaado structurekiisii inuu ku shaqeeya loo ogolaado war dalkan haddaynaan danta ummadda u wada shaqayn أو أي نان كود الشقين دنتا دت كم مساكين تاين نان كود الشقين ت ما تشرين وحن تشرين دول نيم أن تشرين وحن تشرين إن إن شرع جيب أن تشرين وحن تشرين إن دت كي سؤال ده جنب أن تشرين وحن تشرين جناع سجيب تشرين حرت هاب وحوين إن أمد الله وض الشقين الله أديجو إن لا شقين استمع إس لا شقين استو شخص إن دنتا جارك لا شقين ما وحوين دلك إن لا وض أديجو لا dadka mas, masaakiintana in loo adeega loo baahan yahay dowladu ha ku shaqayso shaqadeedii yaanay habranin cidna aanay u habranin waa inay ku shaqaysaa shaqadeedii wasaarada ganacsigu waa inay xakamaysaa waaa maanta ka jirade oo ay sir usoo saarta u adeegada yama-liyiyamauulaiyada udrad iyo waaaoo dhayama-ulwaa ina u jaangoysaa dalka ntsariku halkuu marayo dadkii shan uh iyo lixdan shan iyo lixdan ani shan iyo lixdan kun oo somalilandna dadkii tobanka dollar ku jaangooyey way joogaan dee markaa waxa weeyaan yaan laysyeelyeelina hal la qabto seer bararka haddii kale dadkuna wuu dhimanayaa xooluhuna way baaba-ayaan waxa weeyaan dalkana dee sidan looguma ciyaarayo markaa w maxsanta